waxaan rabaa marka hore inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bacdu salaam taariikhdiisi iyo wuxuu ahaa waxaa ka hadlay raggii iga horreeyey oo ka sheekeeyey waxyaabihii dalkan iyo dadkan soomaaliyeed u soo qabtay marxuumka caawa aan tacsidiis meeshaan aan u joogno inaan ku dheeraado ma rabo. waxaan rabaa inaan ka tacsidiyeeyo geerida ku timid madaxweynihii somalilan oo aan uga tacsidiyey guud ahaan dadka soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka somalilan iyo qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay intaba inaan uga tacsidiyeeyo. insha allahu tacaala dee waa la daahay, waqtigana waa dheeryahay, inaan warka badiyo ma rabo. waxaan rabaa ilaahay kafuur raxiimkaa jannadii firdowsha ka waraabiyo, annakana inaan dee ninkii odayga ahay oo intaas hoola soo qabtay kan caawa aan wada tacsiyeynayna waay inaan dib isugu laabanno oo alla ka cabsiga aan badinno oo ilaahay aan u dhowaano oo aan toobada iyo alla ka cabsiga aan badinno. baan saaxiibadayda farayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. asalaamu calaykum.